تهي مركلة داود يال عيد مبارك هذا وحنو يريا فنان دا اسمهان حاشي مبسوط وطيب إيه اسمهان هستا دوني سيد عوا إن نلو داك تيد داود ياشا طبعا إيه سيد إنه عوا بينو قسو تشيدة إن هستهان إيو برامج كان عيد إن لو داكن إيه محيط هستا سي هستا إن مقعيد وحل دا كواسعان كواسعان وجري كواس عن مسوي وجري وكتكت وجري وكتكت كواس عن بالي ده كذا هي إن رياضة وحسكلي سليمان باش موسى إن أدبان سلامية لحن كوا حسكلي فيصل حيرني إن سجن أدبان سلامية ميزك وحيت ما معلن محمد حاجي حسن أدبان سجن وسلامية أتكن واحد حسكلي إن أتكن أنا جاسكلي هيك هذي سهستو هستو والله هو شعيل على عل على عل مركا إن وحلي هذا ودكي إنه النقضي وهدير وحتاجين هي هي كواس عنتي ليري كواس عنتي لي مركا ونين فجدي وتهي هست هالسنة داو ضيال طبعا مكود داون دونان إيه مقلدة إيه عدك معان إيه فنانة دا اسمها حاشي مبسوط داو شونك Thank you.
Cheated on the
وحنو يريا الفنان أسد عبدي حبسي أو فنان دائرة مستر أسد وطي إيه أسد أهلا وسهلا أهلا وسهلا عيد مبارك على يدي من هيك صعو هي عيد مبارك ليه ده هي عن كلون عيد السلام يا شغالها تلفيش كقرن خاص خاصة كل وضعنا ده حقا إمك هذا كهيلان وضع هذه كي يبالغ رومي يدي هو تمك عيد إنه ما وضع قرانا يهتم وضع قرانا وضع شيء لا هي تبقى ما أنت بس كوا ضبو قلت أدب إنكم هند علية مركز اتحاد واحد عنك سلام يا كوحدة تفصل والله يا هاي عيد مبارك خاصة معلم عبد الناصر مع العيد يوم روديسة أكشره هسة قاضي سيد هسة قاضي وحلي ربيلان بيلان يريد إذا نوحلي محي الدين عبد الرحمن دلمر لحن كان خضر رامبو بيلان كل إنهم بدك الله يسا ها إن أنت مي أمانة يسا مسوي على على يسا مسوي والنيو أرتني كان هيست السمي وان كهله يتعايل وعي أما النف طيب تطلع على ذي طير السماء كراس أود سدو كفي لعيسى كدون نقوم ويدي كل نقطة هي هي مركا يدي بالله الله يا ولد عين كاسة كاسة جاي سدنا دي شمعي هاي السنة سيك بدل يها بالعتك وان موسيقى ذن horta waxaan ku dibriska waxa tan milix lagu darin dadan ma yeeshay moogti heestuna hadaan music lahayn xaraarad ma leh marka music waxba isku dara dadaysha heestaas heesta bilan iyo codka asad abdi xabsi ayaan idin ka baxayaa daawadayaal daawasho wanaagsan
بلمي رود كواهي نفقد بدك يبكي دكوتي انتاك وغلها كبان الوهي وحاد غبري بيبري
dawdayaal weli waxaan ku jirnaa gabagabada barnaamijka ee hadda waxaan u yeedhayaa fanaanka Cali Seki al fanaan Cali Seki watay Ali Abdi Abdullahi Cali Seki waa fanaanka daada yar leh ee Ali Eid Mubarak walaal yaad Eid Mubarak leedahay in dhamaan bulshooyinka muslimiinta meel kasta ka joogta dafaa dunida Eid Mubarak ma leeyahay waxaan si gaar ah u salaamayaa kooxda dafansan oo ugu horeeyo Abdinaasi Malaadid ahna gudoomiyaha kooxda isagii marwada saashkaraad bana salaamaya dhammaan fanaaniinta musiishanada mulhamistayaasha aad bana salaamaya kooxda fansanimaad kulley fanaan aad u daayar baa tahay maciidii koowaad ee ayay ku noqonaysaa aad halkan heesa uga gudbisay daawadayaasha aad ciid mubaarakna tiraahdeed maaha ciiddii ugu horreysay mana noqon doonta ciiddii ugu dambeysa inshaallah heesaad noo qaadaysid waxaan qaadayaa kulley hees magaceeda la yidhaahdo daldoors waad an naayib ba ku jiraa asta walaa waan caawin loo jeedin in naayib iyo laga sheekeyo dabcan nolosha ku mid yahay naayib kubay laakiin hal layga raali ahaa insha Allah wala maraysa waatay maxay ka sheekeynaysaa tiri naayib an kulli waxa ka sheekeynaysaa qof u chaala u soo jeesan waye ayay markuu ka jeestay isna u soo jeestay marka heesta maaday kugu saabsan tahay mise abwaankii sameeyay may aniga yaa abwaanka tonnamaha waa bulshadoon because of fanaantu waa bulshada muraayada waa muraayada bulshada waxay odhanaysaa bal midhaha intaan inaan muusiga saar waxay odhanaysaa ashaqii tamqaye ituriyay labti qalbigayga daashaday inta dambana insha allah waa tahay ashaqii qalbigiisa daashaday heestaasayna daawadayaal oo barnaamijka gabagabo ah ayaan idinka baxayaa iyo al fanaan Cali Seki daawasho wanaagsan عشقيت دمقاية الدرية لابسة قلبي جاي قد هالشدي عشقيت دمقاية الدرية لابسة قلبي جاي قد هالشدي كدوبي مانصو iyadoo chin karaysan inay yahay ku dirsaday inay yahay ku dirsaday kadawbay manso iyadoo chin karaysan inay yahay ku dirsaday inay yahay ku dirsaday sidan ku tanayn jiray adeer ku ma doone atanka tambay jiray waqadal dorsaday
sidan ku danayn jiray qadar ku ma doone atan ka tanbayn jiray waan ka dal doorsaday shaqay idagay igu ka tulwaabe dushadu ni furi jiray shaqay idagay igu ka tulwaabe dushadu ni furi jiray kadabi way manko barwado chinkaraysan inayahay ku dirsaday kadabi way manko barwado chinkaraysan inayahay ku dirsaday sidan ku danayn jiray qadar ku ma doone atan ka tanbayn jiray waan ka dal doorsaday sidan ku danayn jiray qadar ku ma doone atan ka tanbayn jiray waan ka dal doorsaday sidan ku danayn jiray qadar ku ma doone atan ka tanbayn jiray waan ka dal doorsaday waa tahay gabagabadii barnaamijka ayaan idaa wadayaal ku jirnaa iminkana waxaan ugu yeedhayaa fanaanka ugu dambeeya Cabdi Yare waa Cabdiraxmaan Muuse Dhamac Cabdi Yare عبد الرحمن يس عيد مبارك مع الهيدين هسه او هسه طبعا نقطه هستي قدام بيسي برامج كانوا كسخريني ام قعيده ان كلي حير بيكت ايا لا لكن ابوان وين باسكله ان وحان لي دمان هرت مسلم كودن ملك استا جوكتان عيد مبارك عيد عيد ذن ان الهي عافيماد انو غارسيو يبش بش يبرواقو ايان لي عيد مبارك مرلبات abwaan ka iska lehesta wax la yiraahdo abwaan aadan tarabi jaamac wax weeyaan abwaan ka kooxda fansan wata aan waxana salaamaya dadka laga tigimaayo horta waxa salaamaya macalinkayga kooxda Cabdinaasir macalin Aydiid iyo labadiisa haas ee u jecel yahayba waxaan leeyahay ciid mubaarak aan waxa salaamaya gudoomiye ku xigeenka kooxda fansan Salaban Aydiid wata hessad qadaysina xirbagtid baa la dhaada dawdayaal barnaamijkii aan dawdayaal barnaamijkii caweyska ciidda ee telefishinka qaranka Soomaaliland inta ayaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka waxa ay soo jeedinaya oo idin la socodsiinaya anigu aan Nuruddin Cabdullaahi Culjoog farsamada iyo filan qaaduna waxa ay ahayd Xasan Bana Roma iyo Sharmarka Cali Kaar iyo Farxaan Finad waxaan u sii mahadcelinayaa madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka Hussein Cabdullaahi Deeqsi iyo tafatiraha guud iyo maareeyaha guud ee telefishinka dabcan waxaan kala u sii mahadcelinayaa Nimco Awil Jaamac oo ah madaxa tiyatarka iyo qurxinta barnaamijka iyo shirkadda Awala Decoration oo barnaamijka ino qaabaysay tan mid la mid ah intaan idin ku isugu iman doono waa anigoo Nuruddin Cabdullaahi Culjoog oo idin leh dhageysi wanaagsan iyo heesta heesta xirbeegti ayaan idinkaga sii tagayaa iyo codka fanaanka da'da yar ee Cabdiraxmaan Muuse Dhamac
Allay baan muski dhexe xilli goor damba kacay Xidigaha irko qaar xajay isku haystaa Allay baan muski dhexe xilli goor damba kacay Xidigaha irko qaar xajay isku haystaa Herbekti baan galay garti baan u xarig furay Waxidiidad ka too wayga xeel gundar tahay Wayga xeel gundar tahay Herbekti baan galay garti baan u xarig furay Waxidiidad ka too wayga xeel gundar tahay Wayga xeel gundar tahay Alladu labada xaydaane hilowle Allahay ku xireyne hilowle Afagal lahaachade hilowle Aelchi dhexil saareene hilowle Xoladki ka baxayaye hilowle Diriradu xanaaqeene hilowle Halan gobo xaggan ka xigo Halan gobo xaggan ka xigo Halay dhaxani kamay imane Halan gogo Halan gogol xaggan ka xigo Halan gogol xaggan ka xigo Halay dhaxani kamay imane Halan gogo Male adduunyadu lagu sii xasuusto Nin kasto u xiiqo xajista ama ware Hadba male adduunyadu lagu sii xasuusto Nin kasto u xiiqo xajista ama ware Xoolahaad ninku ahayd yaa xiniin baa kugu rabay Marka xeradu marata xilku ka wareega xilku ka wareega Xoolahaad ninku ahayd yaa xiniin baa kugu rabay Marka xeradu marata xilku ka wareega xilku ka wareega xidid ka chaleed baye hilowle isku xeeban weydaane hilowle Hada ulowdane hilowle Adigo xusimayaye hilowle Intaad xabsa leedahaye hilowle Xaqu kugu imaadaye hilowle Halan gobo xaggan ka xigo Halan gobo xaggan ka xigo Halay dhaxani kamay imane Halan gogo Halan gogol xaggan ka xigo Halan gogol xaggan ka xigo Xalay dhaxani kamay imane Halan gogol